CSS kaliya kuma koobna inay doorato magaca element-ga. Waxay kala isticmaashaa waxa loo yaqaan class name. Marka aad class name ku soo dareysid, waa inaad ku soo dartaa sifo ama attribute la dhaho class. Kabacdina aad doorataa magaca class-ka. Tusaale ahaan, waxaad haystaa laba header, labaduba waxay haystaan sifo oo ah class la dhaho farcad. Kabacdina halkan waxaad imaanaysaa class-ka magaciisa ayaa qoraysaa oo ay ka horeynaysaa dot. Kabacdina waxaad sheegaysaa waxa alaala wixii aad siinaysid qiimo ah, bal aynu tusaalaheedu eegno qaabka class name-ku u shaqeynayo. Okay, halkan waxaan ku haystaa paragraph. Xaggan waxaan ku haystaa paragraph. Waxaan rabtaa inaad header-kan iyo paragraph-kan ku siisid isku naqshad. So kan waxaa siinaysaa class la dhaho farcad, tusaale ahaan. Kan waxaa siinaysaa class la dhaho farcad. Waxaad doontaa ka dhigan kartaa wax alaala wixii qoraaya halka ku jira, laakiin magaca class-ka oo kale inaad iska tagtid oo kale aad baa iska ilaalisaa. Soo hadda class name ayaan sheegnay. Soo hadda inu hadda dhahno halkan farcad masuuri inay baadhiga ka sarreysa maaha, oo inaanu meel dhexe keena oo aynu ku garan karno. Waxaan leenahay halkaas aynu keenna, waxaan leenahay farcad qaabka aynu u qornay oo kala. Kabacdina aynu ku xidhnaa bilaheeni. Haddaynu hadda doorno color aan dhahno white ha noqdo colorku, waxba iskama bedelin. Hiidarkeena ay ku qoran tahay ku soo dhawow already. Hiidarkeenan wuxuu ahaa farcad, aynu baata ka tatirno hiidarkeenan. Okay, hiidarkeeni saas madow yahay maadaama uu class haysto hiidarkan. Paragraph-kana class haystaan, class-keena aan sheegay magaciisi, waxba isma bedelin. Why class-ka mar walba waxaa ka horeysaa dot, soo darteed waxaa isbedelay paragraph-kii iyo hiidarkiiba. Sidaa darteed mar allaale markaad class dooratid ee magac siisid, waa inaad ka horeysaa magacii class-ka iyo dot markaad joogtid dhanka CSS-ka. Anything ayaad ku samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa fonti, family ayaa bedeli kartaa farta noocyada, waxaa ka dhigi kartaa ini farta aad doonaysid ama arial faraha taqaanid noocyada dunta ka dhigi kartaa Times New Roman, wanu socona faraha iyo qaabka u shaqeeya. So classesku waxay ku fiican yihiin, waa reusable oo meelo kala duwan ayaad adeegsan kartaa. Tusaale ahaan, haddaad dunto ka paragraph-kan aan kala yaalin, waxaan leeyahay class waxaa siisa la dhaho farcad far hyphen cad. So isna fartaysa cadda may noqoto. That means halkan inaan uga sheegay maaha farcad, laakiin waxani waa iska magac. Magacan waxaad gelisid unba waxaa kaaga soo baxayo xaggan. Hadda fartaan ka dhigo yellow ama aan ka dhigo farta la dhaho blue, farti blue bay noqonaysaa, laakiin magacu waxaa farcad. So just magacan waa magacaad ka dhigatid un inuu wixii aad qoreysid matelayo. Maadaama farcad doortay, farta inaan ka dhiga cadaan. Haddii kale halka waxaa imaanayaa inaad waxyaaba fara badan hata koodkaaga dib u elid karin karweyd. Sidaa darteed waxaa isticmaali kartaa waxa la dhaho multiple classes oo casharkana soo socda. Laakiin muhiimadda aynu class-ka hadeer ka lahaynahay tusaaleheena waxa weeye sidabaynu labadan divider u kala saarinaa. So kan waxaanu siinaa class la dhaho header, kan waxaanu siinaa class la dhaho. So insa baadhiga hoosisa imaanaya waxaa leeyahay header iyo door. Maadaama wuxuu class yahay, maxaan sameynayaa? Waxaan ka horeysanayaa dots mar walba la soco. So header-ka waxaan rabaa inaan background color-ka brown. So intaan soo copy garaynayaa, maadaama division hadda laga soo tegay, division-kan waa iska comment garaynayaa. Okay, maanta mid walba class gaar ah haystaa. So kana brown aan ka dhigayaa dots. Waxaa leeyahay haddana class-ka kale magaciisa muxuu ahaa? Content uu ahaa. So waxaa leeyahay content-igana background color-ka waxaa ka dhigaysaa midabka la dhaho grey baynu dhahnaa, tusaale ahaan grey. So waxaa ujeedaa kanna wuxuu noqday casaan, kanna wuxuu noqday grey. Haddaan doonayo inaan isu doomariyo, kan waxaan xataa siin karaa class la dhaho content, so wuxuu noqonayaa grey, ama kan ayaa waxaan siin karaa class la dhaho header. So waxaad ujeedaa faa'iidada ay leedahay class oo ay kaga duwan tahay inaad element-ka toos select gali, sababtoo ah element-ka hadaad division doorto, division-ka wax walba aa division qoro wuxuu yeelanayaa wax alaala wixii division aan selectgay. Marka sidan oo kale ma fiicna inaad div oo dhan select garaysid, laakiin waxaa fiican element-ga inaad gaar u target garaysid maadaama div aad mar walba isticmaali doontid. Intaas waxaanu ku gebagabeynaa qaybteeni ahayd classeska. Waxaanu eegi doonaa qayb kale oo classeska oo ah multiple classes. Wabillaahi tawfiiq.